وقلهي هوري حلقة قرنك مصر وحاو نقونا يا توبراها كواد إساقو بدلي معلنكي هوري رير برتقال روي فيكتوريا حلقة فراعينتا إيان نتيجو في عانكا كينين ترتنكي قرامات أفريكا وحاكلو أيقو أنسدين إن ومارييو النقضو معلنكا حسوب إبراهيم حسن oo ay ka wada tirsanaayeen kooxda Al Ahli Maxamed Yusuf ayaa noqon doona maareeyo kale Hassan Hassan ayaa la wareegay xilka macallinimo ee Modern Fujer 26kii Janaayo isagoo bedelaya macallinka Portugiiska ee Ricardo Fornicio kor inta uusan maanta lagu dhawaaqin inuu noqon doono macallinka cusub ee xulka qaranka Masar Hassan Hassan waa continue to the bajir wuxuu hore u soo leeliyay koox badan oo Masar ka dhisan kuwa ugu caansan waxa ka mid ah Zamalek Al-Masri Al-Port Said Al-Ittihad Al-Iskandariya iyo Al-Ismaaciliya wuxuu kaloo hore u soo leeliyay xulka qaranka Jordan laga bilaabo 2013 ilaa July 2024 xiriirka Masar ayaa horantii bishan ku dhawaaqay inay fasixi doonaan Victoria kadib markii Masar ay ka hartay tartanka koobka qaramada Afrika kadib guldarro rigoorooyin ah oo 87 ay uga badiyeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo markaas ciyaar barbardhac ah oo hal iyo hal ay ku dhamaatay kooxda Masar ayaa 7 jeer ku guuleysatay koobka qaramada Afrika ee hadda ka socda Ivory Coast mana jirto natiijo fiican oo ay ka keeneen tartankan iyadoo dhamaan 3 kulan ay ciyaareen ku soo baxay heerka gruubyada dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in kabtanka xulka qaranka Masar Maxamed Saalax oo lagu naaneeyso ciyaartoyga ugu kibirka badan Carabta inuu go'aansaday inuu ciyaaraha xulka qaranka Faransiiska wa xulka qaranka Masarida uu isaga fadhiisto ciyaartoygan ayaa lagu eedeeyay inuu san wax fiican ka qaban ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee Ivory Coast ee xulkiisa uu la ciyaaray wareega 16ka ayay Masaridu ku soo hareen markaas waxa uu codsaday ciyaartoygan in la beddelo kulankii gaana ay la ciyaareen